xarunta dalka Biljamka magaalada Brussels ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu dabaaldegayay sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay tan iyo maalintii Somaliland dibadda loo taagay. xafladda tan ayaa ahayd qaybo badan isugu jirtay iyada oo lagu casuumay maalqabeeno shisheeye isla markaana lagu soo bandhigay qaybo hiddo iyo dhaqana. maalqabeennada la soo casuumay waxaa ka mid ahaa Rudi de Kramer oo ah ganacsade caalami ah kaasoo maalgashada Afrika isla markaana ka shaqeeya arrimaha dhismaha. arrinkan oo ahaa kuwa muhiimadiisa lahaa maadaama dalkeenu ku jiro xaalad buulis ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa sida tan. Prepare the soil not good, you cannot make a good brick. Not possible. And this is a testing. Maybe that is not so. Every day the people take one or two. gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Biljamka Xuseen Barkhad Dukaanle oo sharaxaya hadaladii ganacsadaha ayaa yiri. Rudi de Kramer, merci monsieur Rudi de Kramer. Xogaa kulli sawirka waad aragteen waa soo koobaynaa intii aan luqadaas Ingiriiska ama Nederlands garanay. Rudi de Kramer wuxuu haystaa shirkadda La Modulis waxay dhistaa guryaha laakiin waxay ku dhistaa ciidda carrada cas badanaa wuxuu isticmaalaa mashiinadii hore kuwa casriga aad uma isticmaalo saad ku daawatanba videogaas gaar ahaanna maaragtay lebanku aad u sameeya markaas sawirkan badan lacagta badan ku baxaysa kharash ka yar buu ku sameeyaa guryaha. waxaa isla marti sharafta ka mid ahaa John Blander oo ah madaxa xafiiska ganacsiga iyo suuqgeynta isla markaana aad ugu dheeraaday arrimaha ganacsiga iyo muhiimadda ay u leedahay waddan soo koraya sida Somaliland oo kale. His Excellency, thank you very much for the invitation and a special thanks to Naimo. Naimo is, she works at my company from time to time and I hope if everyone of Somaliland, His Excellency. waxaa isna goobta hadallo isugu jira guubaabo iyo dhiirigelin ka soo jeediyay Cumar Ba oo u dhashay dalka Senegal isla markaana ah la taliyaha midowga Yurub u qaabilsan arrimaha horumarinta siyaasadda Afrika. gabagabadii waxaa barnaamijka soo xidhay gudoomiyaha jaaliyadda Biljamka Xuseen Barkhad Dukaanle kaasoo si qoto dheer uga hadlay wixii ay soo qabteen tan iyo intii uu gudoomiyaha ka ahaa jaaliyadda. jaaliyadda Biljamka ayaa ah ku sultan waxqabad iyo isku duubni isla markaana sidan oo kale u qabata xaflado kala duwan. Jamaal Cabdi Ibrahim, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Brussels.